Dowladda Morocco ayaa sheegtay in shacabka dalkaasi aan xunayn afkiyasanka ay wajihi doonaan xabsi 3 bilood ah ama in lagu ganaaxi doono inay bixiyaan $126. Maanta ayuu sharcigan ka dhaqan galay dalka Morocco, waxaana shacabka lagu amray inay sanka iyo afka xidhaan si looga hortago cudurka coronavirus. Dowladda ayaa go'aanka ku dhawaaqday shalay kadib markay qabatay shir looga hadlayay ka hortagga cudurka safmareenka ee COVID-19, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Dalka Morocco ayaa in muddaha ku jiray xaalad degdeg ah, waxaana dalkaasi la xaqiijiyay 1,120 qof oo uu ku dhacay cudurka COVID-19, halka 80 qofna ay u dhinteen isla cudurkaasi, wuxuuna dalkaasi higsanayaa inuu sare u qaado soo saaridda marada lagu xidho afka iyo sanka in looga hortagayo cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, Cabdiraxmaan Gacayro, Telefishinka Badda Cas.